ان اسكو بيريتان ما هي وا اسبهايسي سياسادين اي بل ددك حدي ان هلكا اينو فهسينو ما اوركا روساسيدك تلوداق با كوبيريا حزبغا ودني مركاس مانتا وحن عديننا ان روساسيدك تلوداق اي حزبغا ودني او انو غوديدي مانتا انونا غودومي خيان كاهي اسبهايسيغا روسياسيدك تلوداق او هوغاميو غودوميه ابراهيم مهدي بوبا يا حسبي قوضني قرمايا القبنا يا حفلة دا إسبهاي سجا تا دين دوت كنداونا يا بلان فهنسينو كل انتي وعنا ونا استنداو ضيال ودرهان تيم ب ملك استاد عريدة كتشوكتان هالكني و TSTV حقيها عدالة دور السياسات كتلو ذا قريقان عبد الرحمن السليبان علمي و TSTV كره الله يهوت الماموس في مجلة هرجيزة يا الشجاي ندوان شاعن دوران انا إسبهاي سن دوران حسبي قوين قوضني يا أور السياسات كتلو ذا وي قريقان waxa la sheegayaa mararka suuq ku jira sheegayaan inaad isbahaysan doontaan xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka tala wadaag bal soo dhawow wararkaasi suuq ku jira iyo bal TSTV bismillaahir rahmaanir rahiim oo hore markii waan salaamay TV-ga caalamiga TSTV waxaan maanta TV-ga u soo ristaagay inaan ka hadlo saddex qodob marka koowaad inaan cadeeyo mowqifka urur siyaasadeedka tala wadaag marka labaadna inaan cadeeyo mowqifka urur siyaasadeedka tala wadaag cidda ay dhisayaan doorashada madaxtooyada iyana dadka faansiyo laba qodob oo kala ah isku biirid maxay tahay iyo isbahaysi siyaasadeed ugu horeyn mowqifka ururka tala wadaag doorashada ururada ee mudaysan 13 November 2024 ururka tala wadaag doorashadaasi waxa uu diyaar u yahay inuu galo marka labaad anigoo tix raacaya oo anigoo ah gudoomiye ku xigeenka gudida wada hadalada musharaxiinta madaxweyne urur siyaasadeedka tala wadaag anigoo tix raacay warqada subadeedu tahay TWR kuna taariikhaysan 2 August 2024 oo gudoomiyaha urur siyaasadeedka tala wadaag madana Ibrahim Mahdi Buuba oo magacaabay gudida wada hadalada musharaxiinta madaxweynayaasha Soomaaliland gudidaasi oo ka kooban 12 xubnood oo gudoomiye u yahay gudidaasi moodane Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Xasan oo gudidaasi gudoomiye u ah gudoomiyaha xigeenka aan ka ahay anigoo ah Qariiqaan Cabdiraxmaan Saleeban Cilmi ujeedada gudidaasi loo aasaasay ayaa ah inay ka soo talabixiyaan saddexda musharax madaxweyne kii ay dhisayaan gudidaasi oo shir u socday in mudada markii aan aragnay xaaladda siyaasadeed ee qalsan ee dalku ku jiro markii aan garwaaqsanay in dalku u baahan yahay isbeddel siyaasadeed markii aan qiimeynay kala qaybsanaanta bulshada iyo kor u kaca qabyaaladda oo maray heerkii ugu sareeyay markii aan garwaaqsanay in dalku u baahan yahay in la mideeyo qulubta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland markii aan aragnay in laga marmaar tahay in aan cadeyno mowqifkayga cidda aanu dhisayno isbahaysiga doorashada madaxtooyada asbaabahaasi sare ku xusan dartood gudidu waxay go'aan ku gaadhay in doorashada madaxtooyada la dhisi doono lana sameysan doono isbahaysi siyaasadeed musharax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ugu dambeyn waxaan dadka doonayaa inaan faasiino laba qodob isku biirid iyo isbahaysi way kala duwan yihiin isku biiridu waxa sheegaya qodobka 42 xeer fodhiin baa ka hadlaya muddadeedu waa 9 casho macnaha isku biiridu waxa weyn ururku wuxuu ka tanaasulayaa inuu doorashadii tartankii ururada uu ka hadho taa macnaheedu weeyaan laakiin isbahaysigu muddo ma laha waqti ma laha isbahaysigu isbahaysigu waxa la isbahaysan karaa ilaa maanta ugu dambeysa doorashada ilaa imika waqtigan ku jirna ilaa wixii u dhaxeeya ayuu isbahaysigu waa u furay markaas maanta waxaan cadeynaynaa in urur siyaasadeedka tala wadaag iyo xisbiga wadani oo anagu gudideedii maanta anuna gudoomiye xigeenka ahay la soo magacaabay inaan isbahaysi siyaasadeed aan la samaysan doono xisbiga wadani sidaas ayaan mowqifkayga maanta ku cadeynaa way xogaye haddeenu faahfaahin halkaa een isku biiritaan ma ahay waa isbahaysi siyaasadeed bal dadka hadii een halkaa aanu fahasino ma ururka urursaseedka tala wadaag baa ku biiraya xisbiga wadani mise waa isbahaysi ururka tala wadaagna uu jiraya wadani uu jiraya waa isbahaysi siyaasadeed waa scraps maye urur siyaasadeedka tala wadaagna uu jiraya ururka wadani xisbiga weyn wadani uu jiraya waa isbahaysi sidii ka ho kale waxa tifiida ka daawateen ka oo la bahaysanaysa isbahaysi siyaasadeed la sameysanaysa wadani waa tabtiyo kale urur siyaasadeedka tala wadaag wuxuu isbahaysi siyaasadeed la sameysanayaa waa u dhisaya doorashada madaxtooyada
وحوين وحسبيك معارضك وضني مشرحي سمد حوينة الدكتور عبد الرحمن محمد عبد الله يعرف وي اس افقراتك قلت اذا اس بهايسيغا روسيا سادتك تلوذاك اي حسبيك وضني مدن كينون با مسي حسبيك وين لفتيس واسلقاتين تلوذاك يوضني ما يوال اسلقات ارنتاسي وارنتاسي نوير دمات اسلوي قلنا وحرشينينا ويقلنا نوسا صعد حدا اني اسفهن كي هوري ee wada hadalada guddidaasi la gaado guddidii dhinacaygana wala soo magacaabay anagaana gudoomiye xoganka guddidaas wada hadalada waana dhanta ararkaasi isla weeganno xarajeyn doona in ay isfahanka ugu horeeya ay dhic doona adii la yiraahdo isbahaysiga urur siyaasadeedka talawadaaga uu hoggaamiyo gudoomiye Ibrahim Mahdi Buuba iyo xisbiga wadani goormaya la qabanaya xaflada isbahaysiga taa adan dadka nadaawanaya bal aan fahansino si fiican bay dadku fahansiinayna horta weegan waxa dhic doona oo ka horeeya isfahamkiin la soo diyaaray labada dhinac heshiiska wixii lagu wada gelayay maadaama heshiis horta heshiis baa lagu wada gelayaa xisbiga mucaaradka ee wadani gudib u soo magacaabtaan sidii anaguna waxaan soo magacaabnaa gudideedan anagu 212ka xubnooda marka labada gudi ayaa kulmi doona oo hudheladooda oo magaalada Hargeysa ku kulmi doona iyaga ayaa soo diyaarinaya isfahamka kadibna waxa la shaacin doona marka isfahamku dhamaado ayaa si guud loo faacin doonaa isbahaysigaasi siyaasadeed waye dawadayaal kaasna waxa uu ahaa xogayaha cadaaladda urur siyaasadeedka talawada gariiqan Cabdiraxmaan Salebaan Cilmi oo TSTV kula hadlayay magaalada Hargeysa kaasoo ka warbixinayay isbahaysi ay sameysan doonaan urur siyaasadeedka talawadaag iyo xisbiga wadani wa barxad Salebaan Galaal TSTV Hargeysa usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus